muwaadin waxa saameyn xoog leh waddankeena ku yeeshay mowjadaha saddexaad ee caabuqa coronavirus, kaas oo galaaftay dad badan oo bulshadeena ka mid ahaa. Si looga hortago caabuqa halista, waxaa dhammaanba Soomaaliland ka bilaabmaya tallaalka coronavirus. Waxaanu socon doonaa muddo 15 cisho ah, kuna astaysan 15 ilaa 30 bisha 12-aad ee sanadkan 2021. Waxaan qaatay tallaalka COVID-19 si aan u badbaadiyo hooyaday. Waxaan rabaa in bulshadaan u adeego iyo qoyskayguba ay ka badbaadaan xanuunkan halista badan ee COVID-19. Talaalka waxaa laga helayaa dhammaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Talaalkan waxaa qaadanaya qof kastoon hore u qaadan. Sidoo kalena waxaa lagu bixinayaa goobaha dadweynaha iyo xarumaha dawladda, iyagoo kooxo igmani ay ka howlgali doonaan deegaanada miyiga ee magaalooyinka ka fogfog. Waxaan ahay kalkaaliso caafimaad oo u adeegta bulshadeeda. Waxaan rabaa in aan daryeelo bukaanka iyo qoyskayga sababa badbaadiyo xanuunka COVID-19. Talaalka waxaa qaadanaya qof kasta oo da'diisu gaadhay ama ka weyntahay 18 sano, sida ay ku talisay hay'adda caafimaadka adduunka WHO, taasoo ay dabaqayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo hay'adaha la shaqeeya. Dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeeni wareenka, infectionka beerka iyo kelyaha ayaa kuwa u nugul ee mudnaanta koowaad la siinayo. Aniga magacayga waxaa la yidhaa Maxamed Daahir Jaamac. Waxaan qaatay tallaalka COVID-19 si aan uga badbaadiyo caruurtayda iyo kuwaan ugu ahayba. Aniga da'deedu 50 jir way ka weyntahay. Haddii aad qabto wax su'aalaha, fadlan la xidhiir lambarka gaaban ee 988 ama la hadal xarunta kugu dhow ee bixisa adeega caafimaadka. Muwaadin xusuusno oo haylaabin in aad sii joogtayso xidhashada afsaabka, maydhida gacmaha iyo kala fogaanshiya si aad naftaada iyo qoyskaagaba uga ilaalisid caabuqa COVID-19. Fariintan waxay idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland.